maamulka gobolka baahi ayaa maanta yeeshay kulan looga hortagaya abaaraha iyo xaaladaha adag ee xilligan ka taagan qayb ka mid ah koonfur galbeed wayaha ayaga sirjito ayaa faahfaahinaya kulankan oo maanta geelinkii hore lagu qabtay magaalada Baydhabo ayaa waxaa loogu lafa guray sidii wax loogu qaban lahaa ama ba loogu hortagi lahaa abaaraha xilligan ka jira qaybo kamida deegaanada koonfur galbeed ee Soomaaliya waxana kulanka ka soo qayb galay gudoomiyaha maamulka gobolka Bay Cabdi Fitaax Maxamed Diyaaro culimada deegaanka qaar kamid ah gudoomiyasha degmooyinka gobolka kusimaha gudoomiyaha maamulka degmada Baydhabo qaybaha kala duwan ee bulshada gudoomiy ku xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Bay gudoomiy ku xigeenka amniga maamulka gobolka saraakiil ka tirsan maamulka gobolka qaar kamid ah gudoomiyasha xaafadaha magaalada Baydhabo dhalinyarada gobolka haween iyo masuuliyiin kale intuu socday kulanka waxaa inta badan diirada lagu saaray sidii loogu hortagi lahaa amaba wax loogu qaban lahaa dhibaatooyinka xilligan ka soo cusboonaaday qaybo kamid ah deegaanada koonfur galbeed intaasii kadib waxaa hadalo arrimahaas iyo kuwa kale ku saabsan goobta ka jeediyay qaar kamid da mas'uuliyiintii ka soo qayb gashay 14 doorro lagadeen ee iyo ran waa ida aan la yaabi laakiin way waa mas meel doorro la kamari meeliyeen roonar bigger suru ya fadaan u jeedkan safarkan saasahay bal dadweyn kooye aad ziyadeey hane IDP di hore jaraan ma aba wali baa ziyadeey dad oo tuulooyinkii iyo degmooyinka kala kooyeen oo IDP nan haysana meel iyo hagaajiyay nan haysana lagu oo tan ka saayma lahayna oo banaanka jiifa iyo way baahayeen oo nin way boo gargaar noo falaaya dawlad haan iyo shacab haanani oo nanas kaalmaysano oo laki idis ku sheeno kor haafka bariiska goodka baatada kobo ku sheeno kor oo meel raawo is halqaagna hadii uu nin is halqaagna oo baydhow inta guru ku dhisan oo aan kana oo is halqaagna bay qaaway aaminsana dadkan inay badbaadayaan Michael Dardar maane maamulka gobolka ee degmada iyo dawlad goboleed koofar galbeed guud ahaanba in iyo aan soo biyan akoona iyo arrimahaas la kulu hariiro haddii is aran bani aadanka dhib badan yi haddii is aran oo maysiin aamina oo is aran guddi oo ansaaran culmaa u diina guddi odayaal dhaqanka guddi ganacsi ansaaran may soo bi korna ani iska taladno bin aad ka hobtalado dookub ogaayteen laas aama gurmudka anka wiin isii soo biiran dadkan soo bi lankii sidda waqti wal aamay walla musku gooy hal isku gooy anti guriyalka la galaw lama doora lankii qabdo hal dollar dhiibu iyo faafaynta dadban oo ka dambooyaan barnaamijka maayka saabsan yahay dadki ka dhabaatada teegan ani gacantay la in hoorsanaama dadku nala ku sugaano dad aan oo kale walba ku aruuriyahay yahay dhiibaan onon dadki ka dhamado hay meel lana la Europe rew may wala ninki dhiibu waay marka aragtida barnaamijkaas ka saabsan yahay gudoomiy gobolka iyo gudoomiy ku yeenki iyo gudoomiy ku yeenida iyo gudoomiy degmada Bardaar iyo dadkaas yar rooga Cabdi Fitaax Maxamed Ibrahim oo xilligan ah gudoomiyaha maamulka gobolka Bay kaas oo horantii bishan oo u magacaaway madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed mudane Cabdi Aziz Xasan Maxamed Laftigareen ayaa ugu dambeyntii kulanka ka hadlay asigoona qeexay muhiimada kulankan iyo sababta ka dambeysa waxaan idinkugu yeerna ma ahan wax bari iyo bari dambe la qabanayo ma ahan waa saacadda la joogo oo hadda aan taaganahay culimada diinka odayaasha maraaqyadeena iyo ururada bulshada ay aan hadda meesha aan ku wada fadhino saacadaan la joogo inaanan lagu kala kicin gudiyo aan sameysano oo aan is araadulno oo aan dadkii u istaagno saan u badbaadin lahayn hadaanan hadda aanan qorshahaas aanan ku dhaqaaqin Britool ma qabaneyno sidaan hadda u wada dhannay Britool iskuma heleeno waa arin degdeg ah ma ahan mid dambe waa diban uga dhigan karnaa laakiin arintan degdega jawaabteeda inaan saacadaan la joogo aan gaarno waayo fursad kale waa jirta gooni goona isku arki doontaan aan idin garab taagnaan doono aan group walba culimada diinka gooni in isku arkaan malaaqada ay gooni isku arkaan aan anagana intaas ururada bulshadana ay gooni isku arkaan intaasna aan idin dhex taagnaano ma aha waxaan anaga maamuleen wax hadda aan idin kugu yaarnay
waa wax idinka inaa maamulataan oo aad gudiye iska soo saartaan aad dadkiina u istaagtaan waay anagana aan garab isku idinku siino sidaan aan dadkii u gaari lahayn si walba macnaha wixii dawladda kaalin ay ku leedahay garabkeeda aan istaagno waa maamulka gobolka Bay ayaa geed gaaban iyo geed dheerba u fuulay sidii wax loogu qaban lahaa dhibaatooyinka xilligan ka soo cusboonaaday deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Maxamed Eekseer Jito RTN Baydhabo